داوود يا ليمك بربر كي جوا حفر دي عبد الرحمن يوسف تعالى بابه أو كم ده مشاهدين تورر كي أزرم إن واحد وحكاوي الدين ده نابل واحد كحص وسط تاريخ دي مشاهد لحلة إن بابه ما حد كحص تاريخ دي مشاهد بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت بيشو ولا بيت طبعا وأغست واحد ليه دي وحصارين كه ولا بدي ولا بدي وصوب إجمن واقول كفول iyo mowduuc ballaarhan oo ku saabsan maxamed xaashi diiriye naxariistii jannay ilaaha ka waraabiyee taliya ieayoakii bishii juun meelahaas ayuu si toosa ugu soo biiray ururkii snm oo uu xada ka soo tallaabay oo u yimid xarshin bishii abril ee isla sanadkaas jabintii jeelkii mandheera howlgalkii badbaado ayaa isaguna berigaa dhacay oo uu ka ahaa hormuud saasuu kusoo tallaabay xogeyaha ciidamada ayay u doorteen saraakiishu intaxarshin shirku yeesheen saaalyotoankii bishii july ilaaaaki bishii julna shirweynihiisadexaadesanayaan kulahayn magaaladaiasanwuxuu ku jiray oouu howlgal ka ahaa oo uu ka tirsanaa si toosa ururka uga tirsanaa oo uu halgankii ubaysnaa dibu xoraynta qaran ugu jiray bishiijulaay iiilaa ookiioctoobar oaykii oo uu ku shahiiday burcaduur shirweynayaal snm mar kaliuu fursadu helay kaas saddexaad wuxuu dhacay marka ay xarshin saraakiishu ku shirayeen ee xogeyaha ciidamada loo doortayiagajulayuuhirkaas xidmay wuxuu ergey ka noqday shirweynihii afraadee snm oo ku qabsoomay magaalada jigjiga add bishii agost ilaa k bisiigost u xilka ku wareejiyey cabdiqaadir kooaa cabdi axmed maxamed mamd ergahmarkaa shirweynaha wuu nala fadhiyey waa bishii agost

bqol iyo saddex iyo conton erge bay ahaayeen saddexda magace ugu dambeeyey ayaan u malaynaya in far gacmeed ay ku qornayeen waxaan iska leeyaha maahe wa waxaad ka yel kartaabugga dharaaana soo maray markaa shirweynihiibraabihii agost markuu shirweyn xidmay lixde saddexdii urur ee ka baxay dugsigii tababarka ee awaare ay celiyo meesha laydhaahdo sida kasoo xigtay cabdishanaad oo ahaa naafadii berigaa dhaawacantay eella dagaal gashay imnaahgaana soyaa ee magaaladahargeyy ayuu ugu yimid dabeedna dagaakii ayahakaabaauu badnd mgad b aadgaa dhabaa absa dhaawcugu badne loogeystabkii ub iyo nabacadgaaawdinwaay tahay maamed xaah diiie lile isagoo si qarsoodiy gudaha uga dagaalamy muddo anad iyo baa ama laba sanadooda oo snm toos uga dhex dagaalamayay oo dagaalkii xoraynta taliyayaashii hogaaminayy iyo dadkii uferay tab iyo xeeladba udhigay kamid aha muddadaa aadka u gaaban isagoo ka tirsanaa esanam maxamed xaashi diiriye magaca intan la-eg sidee buu ku helay waa jawaab mudan in wakhtii intan badan aynu ku qaadanno golokafuur bay ahayd intaasaan ku xusayaa naxariistii jannaallahas iyo